daar abdullah awalo oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka hirshabeel waxa uu ahaa musharax ugu soo jiidashada badan qodobadiisa ee ku soo hadal qaaday sida ay boogaadiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada jowhar kuwaasi oo aragtidooda ku macneeyay inuu yahay shaqsi mudan kara inuu hoggaamiyo hirshabeel iyagoo ku xushay miisaaniyadda hadal musharaxa ee ka dhex muuqatay qodobada uu ka horjeeday golaha wakiilada ee hirshabeelle odayaasha dhaqanka ee waxqabadka uu sheegay musharaxa ku taageera ayaa daahir cadaso waxa ay ku sheegeen inay macno badan yeelanayso qodobada uu ku soo bandhigay waxqabadka siyaasadeed ee uu la imaan doono doctor daahir isagoo halku dhig ka dhigta waxbarasho bilaash iyo gacansiinta beeraleyda ee wanaajinta dalagga wax soo saarka hirshabeelle iyo caafimaadka uu ku asteeyey ahmiyadda koowaad inay tahay daryeelka buuxa oo u sameynayo hooyada iyo dhallaanka daahir cabdulla cawaal musharax madaxweyne ee hirshabeelle ayay kalsooni u muujiyeen odayaasha dhaqanka ee sida weyn u odorasa arrimaha siyaasadeed ee hirshabeelle waxaana muuqda baahiyaha ay sheegeen qaar ka mid a odayaasha oo mikrofoonka la dhex maray ayaa sidan dareenkooda ku muujiyey musharax dayr cabdulla cawaale waa musharax hogaamin kara bulshada hirshabeelle dayr weeye oo qalbigiisu waa nadiif waa aqoonyo daacad oo dulmigii dibadaabada ka hortegi kara halkudhiga musharaxa madaxweyne dayr cabdulla cawaale waa han higsi iyo horumar cidna looguma heeliyo adiga rabitaankaas isoo daahir cabdulla cawaale xiryaanba waa fiirinayay waxaan arkayay foormalihiisa sidaa u socda ganaashihiisa qurdadiisa muuqaalka qofka bini-aadanka iyo aftahaanimada waa laga xishaaa hadan joogan dad beera falataa waay nin saakay afar madaal oo badar inuu kusoo shaqeeyo yani ku fadhiisanay anu kama dhiibi karo iskuul iskuulkuna waa lacag mar haddau uri waxaan samaynaya iskuul lacaglacaana wakiiladan ku faxay iyo wadada dheer cidna kama hadli karto waxaan qalbi uga jira dadka daar wuxuu ka hadlay waxaan qalbi uga jira samaynaya wadadow maanta jeediyey wadadow maanta jeediyey waa nin fulin kara hadafadii uu sheegana waa waa in halinayo waana nin aqoon leh oo degdeg oo wanaagsan mustaqbal fiicanna kuleh hirshabeelle inuu xukumo waxay la tahay guri waa dalina ninkaan waa nin cilmile waa nin maxay yidhaahdaa wadagixi waa nin soo joogi waayo waxa kusoo qabay subaxbuhay walaalihiisa in wax la qabto aad iyo aad anigoo qaadaayo magaca daaweynta sboortiga xirir kooban ka shabeelaa dahe kan degmada kan ciyaardiyda heerkii waad ilaahay qabaad heer saddexaad waxaan ballaan soo joogayaa waxaan ka shaqayn doonaa dugoshiisiinta iyo nabadeynta beeraha walaalaha iyo dhoogista deris wanaagka mudanayaa iyo marwoyn haddii aad codkeena isiisaan oo aad doorataan waxa aan dib ugoshiisin u samayn doonaa dhammaan qabaa-ilada degan doolafulaanka shabeelle gaar ahaan kuwa colaadda hadda ka dhex ogan tahay iyo kuwa colaadda dagaal soo dhex martay anigu oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee maamulka waxa aan kulamo iyo shirar dugoshiisiinaa ku furan doonaa beelaha wax kala qabanaya si ay u gaaraan heshiis waa anigoo taashan doonaa waxgaradka iyo culimaada musharax dayr cabdulla cawaale waa musharax hogaamin kara bulshada hirshabeelle dayr weeye oo qalbigiisu waa nadiif waa aqoonyo daacad oo dulmigii dibadaabada ka hortegi kara halkudhiga musharaxa madaxweyne dayr cabdulla cawaale waa han higsi iyo horumar muuse maxamuud jiiso muqdisho filmis magaalada muqdisho